guddiga ka hortaga iyo la tacaalista caabuqa safmareenka ee coronavirus ee Somaliland ayaa waxay dhawaanta ay soo saareen go'aamo kala duwan oo looga hortagayo faafitaanka xanuunka COVID-19. Qodobada guddigu ay soo saareen waxaa ka mid ah xayiraad lagu soo rogay dhammaanba meelaha ay bulshadu isugu timaado. Halkani waa qaar ka mid ah goobaha lagu qaxweeyey magaalada Borama oo ay saaka haba yaraatay aysan ka dhaqan gelin go'aamadii guddigu ay soo saareen. Dadkuna waxay si caadi ah isaga wataan hawlahoogii. Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Borama way ahayd inay ka hawlgalaan dhaqangelinta bandowga la saaray meelaha ay bulshada isugu timaada ayaa gabi ahaanba ka muquurtay arrintaasi. Isguduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr. Mukhtar Jaamac Nuur, oo maanta warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay qofkii laga helay xanuunka coronavirus ee gobolka Awdal. Waxaana uu isguduwaha uu sheegay in xaaladda caafimaad ee qofkaasi hadda ay tahay mid aad u wanaagsan, isla markaana ay u xil saareen dhakhaatiir mar walba la socda xaaladda caafimaad ee shakhsigaasi. Anigu waxaan inii xaqiijinayaa kiiskaas inuu faraha ku hayno, inuu goob loogu talagalay ku sugan yahay, gurigiisa uu joogo, qolaa ku xidhan yahay. Waa nin runtii u mahadnaqayaa iyankaas, waa inaan aad noola shaqeeya. Talooyinkii lagu soo la siiyey dhammaantood sidaediiba u raacay. Waxaa kale oon ku dari lahaa ooyadna muhiima ninkaasi inaanu wax calaamada lahayn, sidaa u egtahayna iminka wax khatana aanu cidna ku hayn ilaa iminka, maadaama uu nin xaydaaban yahay xaaladda gobolka ee ku saabsan cudurka COVID-19. Ilaa iminka insha allah alxamdulillah way degan tahay. Waxaana leenahay dadka ilaahay inaanu noqonaana ducaysano. Intaas oo muddo shan noo socotay waxay noo soo gabagabooday shalay. Afarta degmo waa loka waa la kala tegey, 14 ka mid a shaqaalaha caafimaadka, 10 ka mid a wasaaradda warfaafinta. Oo marka waxyaalaha la qabanayo waxaa ka mid ah ku wacyigelinta, in la dedejiyo boodhad, la hadlo, iyo in la qaybiyo saabuuno. Wa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqba ayaa telefishanka caalamiga Star TV, Borama.